guddiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland u qaabilsan doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee ku metelaya Jubaland ayaa doortay gudoomiye gudoomiye ku xigeen iyo xoghaye doorashadan oo ahayd mid gacantaag ah ayaa xubnaha guddiga ku kala dooranayeen xubno dhowr ah oo ku tartamay xilkaasi markii soo gabagabowday doorashada kadib waxa warbaahinta la hadlay xoghayaha guddiga xildhibaaneed Fuusiye Cali Cabdiraxmaan oo sharaxday sida ay doorashadu u dhacday kulankaasi oo ahaa isdoorasho dhexdeenna ah alxamdulillaah si nabad ayay inoogu soo gabagabowday isdoorashadii dhexdeenna ahayd waxaa gudoomiye loo doortay mudane xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed ku xigeen waxaa loo doortay Axmed Iftiin Golija xoghayn waxaa loo doortay anigoo ah Foos Cali Cabdiraxmaan waan kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee codkooda ay noo siiyeen guddigii sida quruxda badan ay noo siiyeen guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland codkoodii waxaana goobjoog ahaa isdoorashada dhexdeenna ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland iyo labadiisa ku xigeen si qurux badan ayay nooga soo gabagabowday hadduu rabbi idma guddigeena waxaa laga filayaa oo looga fadhiyaa shaqadii loo igmaday waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan shaqadeenii gudagalno maadaama waqtigu iska kooban yahay dowlad goboleedka Jubaland ay noqotay dowlad goboleedkii ugu horeeyay doorasho xor iyo xalaal ah ka hirgelisay deegaanada Jubaland waan filayaa si qurux badan inay inooga soo gabagabowi doonto doorashadeen hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan la shaqeyn doonaa guddiyada Seed iyo Feed Maxamuud Aad Urbaahinta City.